waxa bilaabmay itiraafkeenii oo bilaabmay adduunko dhan halka weyno imanaya sharci fiican baynu sameeyna walaana itiraafiya waxa ino imanaya adduunko dhan baa halka wax gashanaya barbaraad arkaysa noqonaysa abu dabi ma noqonaysa barbaraad dabi dabi ma noqonaysa insha allah taala lugayeen u dhisi doonaa dekedeeda mayr baynu xoojin doonaa dekedaha iyo dalkaan isku xiri doonaa tacliinta sare bilaash ilaa secondary bilaash baynu ka dhigi doonaa waa la inoo soo tahriibi doonaa intaba inoo tahriimiisa ma jirto marka waxa ay yeeshaan marka idinla waa markii garxajis waa markii garxajis waxaadina waa markii garxajis ha iska dhaco taqaanaa cir eh yaan suudaanka la riixi dhe suudaanka waa inuu dhaca soo ceeb kuma aha soo ceeb maayo suudaanku dhaco الله سيو